danka kale maayirka magaalada Borama ayaa maanta ka qayb galay bilowga dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Borama waxaana halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo dalxiiska Abdulhaab Yuusuf Ahmed maayirka magaalada Borama Saleeban Xasan Xadii xogayaha dawladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari waxayna sheegeen in dhismaha garoonkaasi uu dhaqso loo dhameyn doono waxaan balan qaadaynaa hiir iyo hooba in aanu garab istaagno si ay hawshaasi u hirgeli lahayd waa hawl kulley aan filaynay waqtigan ka hor inay bilaabanto kulley contractorskuna way ogyihiin waxaan leeahay uun facekii hore uu naga gudbay oo ogaa waxaad moodaa wadada inaynu ku rafanay waxaan leeahay garoonkuna yaanu noqonin ku daboo lagu rafto waayo kaasi bulshadu dhexe laakiin kani dhalinyartu gaar u yahay dhalinyartuna hadday kacdo cid qaban karmaas runtii hayaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socota shirkadaha dhisaya garoonkaasi kubadda cagta ee magaalada Borama waxayna sheegeen in dhismahani sida uu u sheegay injineer Hori waxa weeyaan waa shaqo isku mid ah faceka horena bilbuu ku dhammaanaya faceka dambena bilbuu ku dhammaanaya muddo laba bilood ah ay ku dhammaynayaan garoonkaasi si kastaba arrintu ahaatee dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Borama ayaa lagu rajaynayaa yahay in lagu qaban doono tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland sanadka soo socda wadan caafi shabakada wararka Eman News magaalada Borama